caasimadu siday ilaahay u doortay labada xaram dhulka guud ahaan adduunweynaha aynu aragnay laba buqcadood oo barakaysan uu uga doortay maka iyo madiina ayaa ilaahay qadaray una doortay inay u noqoto soomaali xarun lixdankii isugu yimaadaan ku midoobaan caasimadii ummadda soomaaliyeed noqoto mar labaad burburkii kadib muqdisho waxay nasiib u heshay in ay haddana 10 sannadood oo jahawareera shirkii carta 2000 markii la isugu yimid inay mar labaad hoy u noqoto iyo meel ay soomaaliya ku soo hilowdo ku midowdo caasimadoodii dib u soo haybiyaan isuguna yimaadaan dowladnimada maanta aan harsanayno ee hana qaadaysa oo aynu dib u dhisayno oo tiyaatarkan shirka caawa aynu ku qabsanay stadionkii aynu daah furnay iyo 2000 ilaa hadda dowladnimadeenu horumarka ay gaadhay inay noqoto hoygii isugu keenayay soomaali ee dib u mideynayay dib u mideeyay mar labaad inay noqotona nasiib bay u heshay marka waxaan leeyahay hambal iyo mar labaad muqdisho matalaad way heshay 13 iyo wax ka badan ba way istaa heshaa maqaamkana qodobka 9aad ee dastuurka ayuu ku xusan yahay awoodaha golaha shacabka ama baarlamaanka awoodda uu leeyahay weeye xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan iyo dhammaanteenba iyo gobolka banaadirna waan ka wada shaqaynaynaa marka labaad waxaan leeyahay hambal iyo golaha shacabka inay ku dhiiradaan golayaashii horena ku dhiiran waayeen inay matalaad siiyaan una gartaan go'aamiyaanna muqdisho gobolka banaadir inuu matalaad helo waxaan ugu hambalyeynayaa mar labaad golaha shacabka inay tixgeliyaan codsigii madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo 6 bisha juun khudbadiisii 2da gole uu uga codsaday in ay ansixiyaan matalaadda gobolka banaadir inuu ka helo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka soomaaliya qodobka 3aad ee aan rabo inaan ka hadlaa waxa weeye nidaamka dowladnimo ee soomaaliya soomaaliya waa nidaam baarlamaaniya isku dhex jira madaxweynooyo iyo baarlamaaniya laakiin baysku uu yahay baarlamaanka shacabka soomaaliyeed xildhibaanada sharafta leh ee golaha shacabka ayay igmadeen iyagoo ka wakiila golaha shacabka ayay xildhibaanaduna dhaleen ama uu ka yimaadaa ama ay doortaan oo ay sii wakiishaan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya inuu noqdo madaxii qaranka madaxweynuhu wuxuu magacaabaa oo uu cumaamadaa oo uu fulinta u eegmadaa ra-iisul wasaare ra-iisul-wasaaruhuna marka uu la tashado madaxweynaha kadib waxa uu soo dhisaa xukuumad intaasoo dhan marjacoodu min madaxweyne ra-iisul wasaare xukuumad marjaca ay ku noqonayaan waa golaha shacabka accountable u yihiin bayska siyaasadda soomaaliya marka siyaasadda soomaaliya waxaa haga baarlamaanka waa nidaam baarlamaaniya golaha shacabku buddug weyn buu ka yahay aasaas dowladnimadeenna baarlamaanka u ah saldhig u ah marjaca sharcigu uu ka soo baxo awoodnimada lagu helaa waa isaga dunida aynu ku matalnaa waa isaga marjaca aynu ku noqonnaa waa isaga guddiga saldhigga iyo aasaaska dowladnimadeennuba waa baarlamaanka marka wax la aqbali karo ma aha in mar kasta marka baarlamaanka yimaado la yidhaa 3 sanno markuu shaqeeyo albaabada ha loo xidho waxaan ugu hambalyeynayaa baarlamaanka sida baarlamaanada adduunka inay saqda dhexe shaqeeyaan dhaafiyeenna habeenadii dhowe siday u shaqeynayeen waynu ogeyn markay makhribkii rawaxaan waa isu imanayeen ilaa habeenkii bay shaqeynayeen shaqooyin baa idin yaal baarlamaan baa tiin dastuurkaa saldhigu oo shuruucda dalka ugu sarreeya hay-adda dowladnimada ugu sarreysaana waa idinka ha aqbalina in la idiidaa 3 sanno markaa jirtaan kala taga 10 ninna masiirka dalka ha matalaan 10 nin sharciya dejiyayaasha ha noqdaan 10 nin siyaasadda dalka ha hoggaamiya guddiga dowladnimada soomaaliyeed baarlamaanow idinka weeye idinka awoodda aadna siiseen baanu ku shaqaynaa idinka awoodda aad siiseen baa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ku shaqeeya idinka awoodda aadna siiseen baa ra-iisul wasaarehennu ku shaqeeyaa awooddaadna siiseen baa xukuumaddu ku shaqaysaa mar walbana inaad la xisaabtantaan u yeedhaan see wax u qabateen halkee wax marinaysaan tidhaahdaanna idinkaas kale ilaa baarlamaan lasoo doortay uu idin bedelo dowladnimada dalka iyo calanka soomaaliya iyo qarannimadeenna baarlamaan oo saldhigiisu waa idinka ha yeelina in kala taga la idin yidhaa waa dhallaankii hooyadii dhalmada baray miyaynu aqbalnaataa baarlamaanow idinka aynu ah saldhig madaxweynaha iyo dowladnimadeenna iyo dhammaanteen waa iswada berber taagannahay shaqadiina qabsada shuruucda inoo wada gaadhsiiya dalkan doorasho hal qof iyo hal cod ahi inay dhaqaaqdo oo ay hirgasho dowladduna waa fulinaysaa waana ku dhaqmaynaa shuruucdaa soo saarteen waad mahadsantihiin wakhti badan qaadan maayo